horti ilaahay ba mahadle caaw aqal suukeen keenay dhamaan waxa salaamaya xildhibaanada golaha wakiilada ee odayaasha dhalinyarada haweenka qiimaha badan ee halkan jooga iyo dhamaan dhalinyarada guud ee la soo casuumay aqoonyahanka marka labaad waxaan uga sii gudbayaa kulankan in badan baan sugeynay in la isugu yimaado labada beelood ee halkan magaraysa maanta fadhiya dhalinyaradoodii iyo aqoonyahankoodii subeer awool iyo garxajis horta waxaa ka eegtaan oo keliya anuu nin ciise musaabaan ahay hooyaday waxa weeyaan aniga waxay dhalay habari hor isbaay dhashay hooyadayna ciise muusaa dhalay hadduu firsaalka intaas ma ka garan karaysaa waxay sii yihiin labada reerood ee halkan fadhiya qodobkan kaa uga gudbaya wuxuu yahay in dhoweyto waxa baraha bulshada ku jira dad aad moodo in ay cabdiraxmaan codka waasiinayaan oo garxajisa anuu guddoomiye gobol baan ahay goobolkan jooga markaan toban isu keeno toban qof markaan maalinta isu keeno afar baa ila soo hadla oo ii sheega inay ka cabanayaan cay la soo caayay oo dib iga noqda taa waxaan ka qiimeyn karaysaa inta ma garanaysaa ay niyeeli karayaan dadka caytamaya baraha bulshada ku jira kuwa ma doonayaan halkan ka sheegno oo aynu hadal qaadan ku soo qaadnay waxaan doonayaa tiim samaysaan social mediaha ma garanaysaa wax ka qabtaa oo garxajisa dhalinyarada iyo aqoonyahanka ka kooban taas waa qodob dhanka kale xisbiga kulmiye waxa uu wadaa oo uu ka shaqaynayaa siduu isugu xuqi lahaa kolba labada beelood ee isku xiga ee walaalaha hadday tahay cali saahid iyo hadday tahay cilaf weyn iyo hadday tahay meelo kaloo fara badan oo aan wax ka qabanayo lasoo raray intaba qaar badan oon ku guntanay baa jiro aanu ka qabannay wax intaa uu wadaa wuxuu qaadayaa oo fariintiisu isagu ay tahay haddii aanan dagaal ridin ama duulal soo kicin da'yartiyo hablaha gadin wabiyada duduraya diihaal wax naga dilin dabadheerna salabayn diiraanya nagu dhaban yaa miyaa daasadaha maran dirham noogu dhacaya miyaa daasadaha maran dirham noogu dhacaya kulmiye saasuu cid ku doonayaa waxay dan ugu jirtaa inuu isku xoqo kolba labada beelood ee isxiga waxay dan ugu jirtaa inuu isku diro kolba labada walaalaha waxay dan ugu jirtaa inuu kala kaxeeyo cid kasta oo uu arko inay u codaynayso cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi taa isaga dantiisa ku jirta haddana waxaa jira qaar badan oo garxajis sheeganaya oo aan rusilin annagu lacag bay qaataan oo ka qaataanba dowladda oo hawshaa ka shaqeeya oo iyagu ku jira hawshaasoo barumoodgareeyo hawshiisa sii karkariya oo suuqeyn u sameeya oo marketing u sameeya baa jira kuwa caawa halkan lagala hadlayaa waa kuwa annagu haddii aanu nahay subeer awal markaanu nahay anagu annagaa ridayna musabbi laakiin waxaa laga yaabaa meeshaba kusii haysa muuse biixi meesha waxaa kusii haysa doqon xun baa kusii hayo garxajiso maalin walba caytamayo reer caaya ila runtaa wacan lasu sheegee intaasaa kusoo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaa inoo ballan inu cabdiraxmaan aan cirka geyno inaan kursiga ku fadhiisino muusena aynu dhulka keenno wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu